ummada Soomaaliya walaalo waay inaa wax loo cuno inaa la isla socdo inuu dalka tooso inaa dadka dhan markan hal ay naqdaan aan rajaynaynaa insha Allah dadka dibada cadow aan ugu yihiin marka maxaa u jeedaan inoo saaso ku faraxsiin inoo iska la baxno oo hal shacab na khanin oo is dagaalno oo is waddanka Djibouti saacada soo socda waxa la filayaa inuu ka furmo shir u dhaxaya madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud isoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana shirkan martigeliyay madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Gele shirarkan waxay qayb ka yihiin shirar hore u dhaxmay jiray Soomaaliya iyo Soomaaliland kuwaas oo laga hadlay geedi socodka oo hadalada labada dhinac hadaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay goobjoog ayaa siyaabo kala duwan u filayay waxaana dhamaantood inta badan soo dhaweeyeen waa halkaas u balaabanaya madaxweynaha Soomaaliya isoo kale Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay goobjoog Soomaaliland iyo Soomaali horta walaalo waa kow marka wallahi aniga ahaantay maxaa ku aaminsanahay inoo mustaqbal ahaan inoo hal gacan isku noqono marka aad baa u xumahay oo dadka oo dhahaan shacab gooni baanahay wadan gooni baanahay waa maya dadka dibada cadow aan ugu yihiin marka maxaa u jeedaan inoo saaso ku faraxsiin inoo iskala baxno oo hal shacab na khanin oo is dagaalno oo is cunno laakiin taas insha Allah maca mustaqbalka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaal badanaa hadda isbedel keenay ummada Soomaaliya walaalo waay inaa wax loo cuno inaa la isla socdo inuu dalka tooso inaa dadka dhan markan hal ay naqdaan aan rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan inay ku dhamaato oo si dadka isdhexgalka iyo dadkii iyo bulshadii iyo kulli marka inay okay naqdaan aan jecelna anaga Soomaali meel joogtana waa Soomaali yacni aragtida dadka marka la iskala hero waxa waaye anaga waxaa muhiimna waa inay ummadda isdhexgalaan inay dadka heshiiyaan inay dadka isdhex qaadaan inay dadka yacni nabadda zaa'id ay u sii ballaarato marka kuwan saas waaye kuwan saas waaye Soomaaliland saas waaye waxaas dadka sheegaya madax jiro maaha waa arrin lagu farxo waaye Soomaaliya iyo Soomaaliland oo kala maqnaay shirkan Djibouti lagu qabanayo oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Muuse Biixi isugu keenayo waa barnaamij aad u fiican waaye Soomaaliya mar walba inay isku timaada fiican yahay marka waa barnaamij soo dhaweynaya barnaamij inay heshiis Soomaaliya isku yimaadaan gobollada waqooyi gobollada koonfur isku yimaadaan barnaamijkaas aad u muhiim yahay marka barnaamijka dhalinyarada Soomaaliya nahay mar walba rajo fiican ayaa ka rajaynaynaa labada inay isku yimaadaan oo Soomaaliya isku timaado meel walba joogaan Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkadu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ii dahab code numberka xidig 1/4 gees adeega ii dahab reseller code numberka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime ka kuugu jira adigoo garaacaya code numberka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo